الله نحرسته وحمانتا مجالة مقدشة لغو آسي مجاجلست عبد مريد دير أجاكيس وحانا كسو غيب غلا أسكيسا جدوين آدو فرابضان عبد الرحمن شوري أيا وركان كسو دري مجالة مقدشة إنا لله وإنا إليه راجعون وحمانتا مجالة مقدشة آسو لغو سمي عبد مريد دير أجاكيس وكمي دها بهذا مجاجلست آشا سوماليات كاسي أغلين كوري مانتا كوغيريو دي مجالة مقدشة aska marxuumka waxa ka soo qayb galay helo asxaab iyo sidoo kale bulsho ka kala yimid 17 degmada ee gobolka Banaadir oo go'aanta si tiiraan yahay waxa umada Soomaaliyeed la wadaagay saaxiibadiisi ay majaajilaysinimada muddo dheer ku soo wada jireen abwaan maki haaji Banaadir iyo sidoo kale JK Allah u naxariisto khabrigiisa Allah u nuuriyo kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo jannatul firdaws ilaahay ha ku awaal mariyo dhammaan ummada Soomaaliyeed dhammaantooda meel walba dunida guudkeeda ka joogan gaar ahaan caruurtiisa haaskiisa ehelkiisa oo anagaba koow ka nahay kharaawadiisa oo anagaba koow ka nahay tolkiisa oo anagaba koow ka nahay sokeeyihiisa oo anagaba koow ka nahay dhammaanteena سمر إيمان إلهي هنگا ودا سيو مرحوم عبدي مريدي ديري مانتو غيريو دي مانتا وحنگا بحي تير دحذين عبدي مريدي ديري واسيدو أبيهنا مكي أوشيه دي هنگا أوسو كيني دات خرابو إهل انتبه مركا الحمد لله رب العالمين إذا جاء أجلها لا يستأخرون الساعة ولا يستقدمون مرك قف والبو مالين أو دمنا مرك هذا الكرنا هانتي مسي ود ودي كرنا وحان ليه سو مالوين ميل والبا أجوكتان عبد مريد دي مانتا وحو أباهن هاي إن فات هذا الله مرو كل الله من الله أخري إلهي خبر جيسا أخو وجيو كتاب كيسا نميدك الله تسمين دانكا كالا شريف تشاك يسيدو كالا مريد دي غولف وكمي ذها إهلادي يسحابتي أدواء يا إلهي سبحانه وتعالى ويدي إنه جنين حريصي ما أنت وعواي نين أو ما أنت أو زعيم أو إلهي حق سلاها وين واحدة أو نين وين أنا كنول وين يا ما أنت النقاط ينتي يعني حد هل كان ونمد آسد ديسي أجكيس الله ونحريسو قبرقيس واسع الله ونقو جنة فردوس الله كوراويو كتاب كيسي مدكت الله كسيو نين تاريخ كتغيواي عرورتيسي أهل كيسة يسومالي وينو طنبة إلهي الصبر إيمان الله نغسي كل غاينا كل غاينا ونغد انتي نين أو مانت أو حو أهاي أو بشاشة أو وناكسن أو فيعن أفكيسة داد غارينين يو أهاي مانت الحمد لله إله نولو كل مي نفتر كي والسو داد جي وعاليري والهالقا ذا لمنو يهي بالتقني اللي هنا عمان مغسي إلهي با إكاني إنا لله وإنا إليه راجعون المانت وحنا قريودي نين آدي آد ميزان أوله بلشدة سوماليات أوردن إني نين قف وحوا آدي آد مقع أوله وعانا ومتشاتليستا وفنانا هي مانت قريودي ومارتي أمدى سوماليات أوردن يقانين وعنو لنا هاي إنا لله وإنا إليه راجعون مانتا وحيهد مالين تاريخي او مالين مدو سومالي او دنكو وانكي مجاجلستي سوماليا او ادو جعلاين او نمانك قسلي جري او ما ويلي جري امد سوماليات ير ايوينبا ومعنا ما ويلي ديسي ادي ادي او بقدونان وعلا يسبر ايمان دمانتين با الهي هانو وضسيو وعو اها قفكو يهي معنا وعنا امد تارا سوماليات وكدركسيين مومباهنو معنا تي آخرو كلية إنا فاتع لو سومرتان ودعيسان إنو معنا ما تقبر قيس إلهي ونوريو جنة دي فردوس إنو إلهي كبرابيو أمد الصوماليا دمان وحنك عسنينا إنا أسو دعيان إنا لله وإنا راجعون أسو دعيا ولكن ما أنت إذا كانوا باية قبل دي وحا أمد الصوماليا تحسيد اللو ذاقي أقاسمها تلفشن كيونوفيرسل إبارقي برتمها أفريكا عبدالله يحرسي كلمية isoo gara ka sheekay waxyaabaha uu ku xasuusan doono Cabdi Muriid dheer ee Chakis inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walaalkeen Cabdi Muriid dheer ee Chakis Allahu naxariisto
جنادي فردوسنا الله كورابي ما أنت وحون وقبهن يا كلية إن أودعين ولكن وحقد أنت أمد الصومالية وحن وقت عزينا دمان أمد الصومالية أصحابته أهلك يعيد والبصاحب لا هيد ولكن الله نجس مرسي قف الدنيا كوارا مجرو قف والبامالين وبماذا مالين وبحا ما أنت ما أنتي سكوا كاتي وحنكرت أنا قبر جواي إن أنا كأمر قاضنا ولكن أجد كيس ماشة ما أنت لدقي قف كستور نجمي ذا إنه كأمر قاتو أو قاعد إن ماشة سلسة دقاي أو أنتو أدون كجوجو وش غيستو آخره دي سلسة يا هانس عبد مريدي مدة بدنا سلسة شقيني إني دقال له ذكر سلسة شقيني إني حد ما كان صور نقدنا آدم سلسة شقي إلا ما أنت أوحى نصلي إلا جنة فرزها كورابية qiimaha oo lahay umada Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiis imeedkii soo raacday amarkaati ka ah waxaan ku xasuustaa laba arimood oo ajeeb ku aha aan islaayahan umada Soomaaliyeed ku xasuusan doonta oo qofka Soomaaliga masuul waajib ku ah wuxuu qaban jiray laba barnaamij barnaamij kasta markuu xiray wuxuu ku xiri jiray Soomaaliye tooso isku tiirsada iyo ducada إن إلهي أوصلنا في النين لبدا قضب أو سومال نمضع إيه الدين تع أيام كو حسوسنا وأنا كداوان إيسان إنتو شقينا هاي برنامج كتب مركو حراي نوضو سومال إيتوسوس كتير سنة هذا ذلك نوضو عينا هاي ومدن نوضو عينا هاي إلهي قبل إيسا كو قبل جيو سومال إلهي كذب دبدي ما في النين جنة دي فردوسان الله كورام عبد الرحمن شورد يونيفرسال تي في مقدشو kulan ay isugu yimaadeen eelada dadkii lagu dilay deegaanka Galween ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ka soo horjeesteen ciidamada Uganda ee qayb ka ah ciidamada AMISOM waxayna sheegeen in hadii arintoodu wax laga qaban waayo ay talaabo qaadi doonaan Farxaal Maxamed ayaa warkay inoo soo diray kulankan ay isugu yimaadeen eelada dadkii lagu dilay deegaanka Galween ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa uga soo horjeesteen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM kulankan waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka masuuliyiin iyo sidoo kale madaxda beeraleyda ee gobolka Shabeellada Hoose eheelada dadka la dilay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kulamada iyo banaanbaxyada ilaa ay cadaaladu helayaan marxuumeynta oo maalintii 49aad ku jira talaagad isbitaalka Digfeere ee magaalada Muqdisho ay hadoo yiraado ficil ay u baahan tahay markaan media warku waa ka fogaaday nimanka odayaasha ayaa misoonana laayay Galween albaabkoodan joognaa hadda waxaan ku balanay 19kii bisha inay qaataan 7 maalmood ay u keenaan madaxdoodii hadal ee naqanciya maanta noo yimaadeen waa noo yeereen waa wada hadalnay waa balanaan meel dhiganay kale ilaahay hadoo yiraado hadda tiradeed iyo xilliga inta ka sheegi maayo hadoo waqtigaas uu dhamaado waxaan go'aansanay gobolka Shabeellada Hoose hadii lagu daro xataa Walaweyn iyo Afgooye inay san degana doonin nimanka la yiraado AMISOM hadaan xuquuqdeena ka helin arintaas waxa weeye dadkaas dhintay 19kii Agoosto oo ilaa iyo hadda meedkoodii yaalo oo aan waxa weeye AMISOM iyo ciidamada Uganda ay san maaragtay ka garaabin waxba cadaaladii ay wali aysan ka marmeerayaan arintaasan isugu nimid arintaas waa arin taagan cadaalad wali ma hayno intii aan anaku maaragtay sidii aan mudaharaadyada iyo maaragtay wada hadalada iyo meel walba ilaa iyo hadda sidii u taagan tahay waa ka marmeerayaan wali waxa weeye wax ka suurta galay oo dadkaas xaqoodii inay helaan oo maaragtay arintaas wali way dhiman tahay meedki wali sidii u yaala nimanka xumo dhahaya waa la duugay barbaqaanka naga daba wadana insha Allah gurigoodan ugu gali doona waana munaafiqiin wax dhabarka nooga fadhiyay kamid yihiin waxaan leenahay been iyo baqti bay banaanka keenen wallahi alcadim waa dagaalamayna hadii aan xaqayna wayna dawladda iyo rageedii waxaan leenahay nimankaas oo AMISOM ayiga keenay wadanka waxaan rabnaa xaqayni inay ka qaadaan dhibaatadana ay naga dul qaadaan waxaan ka rabnaa dawladda arrinkaas inay kor u qaado labada meesha la yiraahdo koofar galbeed iyo Muqdisho dhibaatooyinka halaha ay taa la wadankan in ay wax raga qabtaan u baahnaa ay ka qaadaan
dhibaatada maanta na kor saaran in naga qabtaan xaqaynina ay meel ku sheegaan naga qabtaan ayagaa keensaday annaga rayidaan nahay beerilay baan nahay tacbataan nahay xoolalay baan nahay way nala dhacayaan maalin walba waxaan rabnaa in mataqaanaa ay xaqaynina meel ku sheegaan ilaa annaga harimayno xaqaynina u taagnaanaynaa insha allah hadii wax laga qabo waayana xaqaynina dad gudsada ayaan nahay waxaan u sheegaa adduunka dadka naga dhigansanaya anigu waxaan nahay shacabka gobolka shabeellada hoose waxaan isaga nimana degmoodhin badan baraawe jinaale buulamareer kuntuwaarey intaasaan isaga nimana iyo in shalaambood gulweynaana joognaa oo ka dhacay hasuuqa oo xanuunka badnaay oo ka dhacay bisha agoosto tobankeedii ka dhacay haddana yaala isbitaalka ku jira weli horta dadkii yiri waa la duugay beenuu sheegay cidi rabtan haddaa loo geyn karaa lana duugi maayo dadkaas oon helin maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Sebtembar 2021 waxaan isugu nimid halkani oon ku diidanahay kuna cambaaraynayno xasuuqii ay geysteen ciidamada Amison gaar ahaan Uganda oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose waxaan sidoo kale aad ugu xumaanay in meydadkeennii weli ay ku jiraan qaboojiyaasha muddo gaarayso 48 maalmood taas oo nagu hayso murugo maalin walba maalinla ah haddana ay Amison si cadaana u qiran laadahay in ay xasuuqaasi geysteen waxaa taas dheeraad ku ah in ay baabi'iyeen dalagyadii ku yiilay beeraha iyo kanaaladaba kulan lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa qabadkiisa isla markaana sidoo kale xaq loogu raadinayay cadaaladda ikraam tahliil ayaa waxa lagu qabtay magaalada London Cabdiraxmaan Rashka ayaa warkan inoogu diyaariyay magaalada London Ujeedka kulanka ka dhacay magaalada London ayaa ahayd mid lagu taageerayay waxqabadka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo waliba guushii markale dib loo doortay Senator Muuse Suudiye Lixow iyo sidii cadaalad loogu raadin lahaa ikraan tahliil oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay'adda nabadsugidda oo la sheegay inay dileen ama ay ku maqan tahay gacanta hay'adda ANISA qaybihii kala duwanaa ee bulshadii halkaasii ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood sheegay in muhiim tahay in cadaalad loo helo ikraan sidoo kalena gacan lagu siiyo oo dhammaan dadkii ka qayb qaadan lahaa sidii cadaalad loogu heli lahaa iyo sidoo kale waxay sheegeen in sidoo kale dardargelinta ra'iisul wasaaraha hoosha halkaasii oo ka wado inay ayaga ugu bogaadinayaan sidii hooshaasi oo hore u sii wadi lahaa dalkana doorasho gaarsiin lahaa waxaad ogtihiin gabar aqoonyahana oo Soomaaliyeed oo walaasheen ah oon waalid u nahay ayaa maqan ilaa haddeerna ma naqaana inay dhimatay inay geeri inoo midna ma ogin marka in cadaalad loo helo internationally in national cadaalad in loo helo ee inta taageertay in garab lagu siiyo oo cadaalad sax ah loo helo ikraan gabadha xuquuqdeedii la inkiray oo aan nolol iyo geeri midna lagu haynin laguna dadaalayo in la hor istaago waxaan leenahay qolada hor taaganay ka fuqa ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble oo leenahay hawsha haysid waa kugu taageersanahay hawshaas wad doorashadaasna sidii loogu talagalay ha ku dhacdo inaa xuseen roble raayigaaga lagu riyaa rabbiga ruuxihi rumeeyow ka raaliyahay haqaada harahad shay rabbi weyna ku urume malaaciga cadawga reebaa ha ku urati ikraan waa gabadhaada mudane madaxweyne ikraan waa gabadheenna waa gabadha soomaaliyeed haddaynu nahay familkiina waxaan raadinaynaa keliya cadaalad waxaan xogaal hadallo ah hoose helaynaa maalin walba inaad hor istaagan tahay gal dacwadeedka ka furan iyo baaritaankii hufnaanta lahaa ee ummaddu maxkamaddu ciidamada qalabka sida ay sameyn lahayd
إن حقها كسر الله ده قبل ده اسمه ساكن ته يا والد بعد علي ساكر صدي وبحبه وهذا في رسالين وحوي برتين ما فهمت إكرام والله بلا إطلاع إنك إنجليز كم قارك مالني الباب يقفرته إلا هاد ينديك مركزاس وحرو والله ويهورته أجنته ما هاد بلارن وجدينا يا ونبغى دينا يا رئيس الوزراء ها دولة دفتر على الصومالية إن دلال كفرها بدن يجهد وكبحي إن أي إكران عدالة هشو وحن كور قبنا إن ولكل ما رئيس هي مشاكلات فرب بدن دولة دفتر على إن مدحوينه هذا وكد دلال يو إن كيس كان ورينتو waxay lamid tahay marka aad gudi u saarto qof aan lagu hayn ruux iyo raqba waxay lamid tahay qof caloosha ka soo jeeda oo aad gudi u saarto oo aan qof caafimaad ku jirin waxa hubaal qofka inuu dhimanayo marka hadii aan nahay waalidka ikraan ma aqbali doono gudi loo saaro sababtu waxay tahay gudigu sharciyadna ma laha أقول وماله هنا يباران كيس كنوع عنو كلا. والجالية دا سوماليا وحي تاجر إيسا مركلة رئيس الوزراء ها سوماليا وحين كنت تاجر إيسا شخص كيسا معها قبيل كيسا معها ساحب تنمنا معها وحين كنت تاجر إيسا شقده فن وهاي قلب ككرات جالية دا سوماليا يوكي وحين لق غيب سنة إيسا تيران يدا سيد هذا الكين عاورن عن كأركيني. waxay la qaybsanaysaa tiraanyada iyo xanuunka ehelka ikraan tahliil faarax ayna u hanbaleeyaynaysaa guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle laga bilaabo madaxweynaha ilaa xubnaha baarlamaanka cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashiid Universal TV London oo ganka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir jiray isna ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan hanaanka doorashooyinka Maxamed Ibrahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho Professor Abdul Qadir Maxamed Shirwa oo ah gudoomiyaha golaha hoggaaminta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir jiray ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arimaha ay ka mid yihiin khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kiiska igraan tahliil iyo arimaha doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo heshiiskii gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ay ku gaareen Muqdisho Professor Abdul Qadir Maxamed Shirwa oo ugu horeen ka hadlay khilaafka madaxweynaha Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha ayaa ku baaqay in loo hoggaansamo heshiiskii doorashada 27kii May ee isku wada afgarteen golaha wada tashiga qaran oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan tilmaamay in cidii arintaasi ka hor timaada ay waqoonsanayaan qashwade aan shirkeena Israa'iil golaha hoggaaminta habar gudir oo maanta soo gudbinaya gudoomiyahoodu waa dhacdooyinkan maalin walba dhacaya ee dibaha jira in wax laga yiraahdo mudan in wax laga yiraahdo aan daawadeedana la tilmaamo waxa dhacaya waxa daawada u ah wixii lagu heshiiyay 27kii May oo golaha wada tashigu qaranka uu go'aan ku gaaray oo hoggaaminay ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu in oo ahaa qaabka doorashada iyo habraaceedu u dhacayo in wadada ayada lagu socdo oo qaabka ay u dejiyeen iyo habraaceedaba la raaco cidii ka hor timaada barnaamijka doorashada sida u dhacayso waxaan u aragnaa inaysan raali ka ahayn in wadanka nabadi ka dhalato oo doorasho la gaaro waayo doorasho la gaaray waxay dhalaysaa waa naqaanayo waxay dhalaysaa in golihii baarlamaanka la doorto golihii baarlamaankuna ama xildhibaan shacabkuna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne madaxweynuhuna oo ra'iisul wasaaro doorto dowlad halkaa ka soo baxdo yani xilligan hadda jira dowladdi bedeli lahayd cidii calaf u galaa soo noqotay laakiin in barnaamijyada ay wax banaan yihiin in laga gudbo oo dowlad la dhiso bay tahay in doorasho la aado marka cidii hor istaagani taasi diidantahay anaguna taa ma taageerayno waxaan u arkayna inay qaswada yaal yihiin qodobkayga labaad waxa weeyaan
heshiiskii gudoomiyihii aqal gudoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi iyo ku xigeenkii ra'iisul wasaaraha Mahad Guule ay wada gaareen in ayada taas lagu heshiiyay la tixgeliyo waxaan aad uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha in uu cadeeyay in doorashadaasi si dhaba oo daahfuran ay u dhacayso hadii ay ba yiraahdo ayada ayana rabnaa in qaabka ayada loo la abaarta la qaato oo aan la carqaladeyn lana gacma gacmayn heshiiska asaga ah ku biiriyo barnaamijkan aad u socda bariyahan dambe oo ah ikraam tahliil ikraam tahliil waa tusaale waxay u tahay muwaadin kasta oo dib laga galo oo ka tirsanaya inuu madax dowladeed ama siyaasiin magac leh ay dibka ka galeen inuu xaq u leeyahay inuu dacwo furto maxkamadda geeyo xaqiisa cidda uu ku tabayo haddii lagu helo eedaas inay maxkamaddu sharci talaabo ka qaado haddii lagu waayana ay xorriyadiisa siiso. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu gaaray degmada Qarna ee gobolkaasi Karkar, waxaana halkaas uu ka bilaabay ololaha doorashadiisa ee xisbigiisa. Iyadoo deegaanka maamul goboleedka Puntland ay maanta ka bilaabatay ololaha doorashooyinka saddex degmo oo ka mid ah gobollada amaba deegaanada maamulkaasi Puntland ay ugu tartamaya xisbiyo badan oo ka jira deegaankaasi Puntland. Warkaasna magaalada Qarna waxay nooga soo diray Mustafa Saahil. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dane ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAA ayaa soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar. Markii uu Qardho soo gaaray, madaxweynaha ayuu qaatay kaarka cod bixinta si uu u codeeyo doorashada golayaasha deegaanka ee ka qabsoomaysa deegaanada Qardho, Ufayn iyo Eyl 28 bisha Oktoobar ee fooda inuu soo haysaa. Madaxweynaha ayaa taageerayaasha ururka KAA kala qaybgalay isu soo baxa koowaad ee maalmaha ololaha doorashada, taas oo taageerayaasha urur siyaasadeedka KAA isugu soo baxeen barxadda hoolka Binyada ee Qardho, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta urur siyaasadeedka KAA. Munaasabad ayaa waxaa hadalo ay ku muujinayaan taageerada ururka kasoo jeeday mas-uuliyiinta ururka KAA iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay ayna ugu horreeyeen maamulka gobolka Karkar iyo ka degmada Qardho. Waan ogsoonnahay inay halkan keliya ayna qaadi karin, annagoo taa ka qareemayna insha allah caawana caweys baa isugu imaan doonaa. Waxaana ballan qaadaynaa haddii alla idmo waxqabad caafimaad kugu horeeyo waxbarashadu ku xigto wadooyinka ku xigaan. Mahad weyn jecelnayaa ururka siyaasadeedka KAA iyo bulshadan issoo baxday dimuqraasiyada qof iyo cod. Waxaa u mahadcelinayaa shacabka reer Qardhood ama dhammaantood oo u soo babaxay si ay u taageeraan urur siyaasadeedka KAA. Insha allah waxaan rajaynaynaa guul inoo soo heto weeye, maadaama ay tahay saddexda degmo ee laga qaban doono doorashooyin horudhac ah. Maxay tahay madaxweynaha Puntland inay arkaan kuna naaloodaan xarunta Karkar inay ku qaadayso for faith 33 xubnood oo gala deegaanka? Waxaan runtii sharaf ah, waan runtii sharaftaas taariikhdu way isqortaa ee qaadan doona maamulka Puntland ee maanta jira oo hoggaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAA mudane Dr. Cabdisaciid Cabdullaahi Dane. Mudane madaxweyne, mudane gudoomiye, waxaanu markhaati ka nahay maanta isu soo baxay iyagoo soo dhaweynaya, iyagoo ka mid ah dadkii ururka KAA ee magaaladan taariikhiga ah ee Qardho oo hooyada dimuqraadiyadda geedkii ugu horreeyey ee dimuqraadiyadda aad ka tallaashay. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo fagaaraha hoolka Binyada kula hadlay taageerayaasha ururka KAA ayaa waxa uga mahadceliyay sida ay cududooda u muujiyeen iyo in ay door muhiima ka qaateen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo ah marxalad cusub oo Puntland gashay. KAA guul! KAA guul! KAA guul! Idinkana guulaysta, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnaha ururka KAA meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa maanta aan Qardho la joogno. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah in maanta ay ka qabsoomayso geyiga Puntland oo ay ka mid tahay Qardho 33 sano kadib
doorasho lagu tartamayo kuraasteeda oo ururo kala duwan ay u tartamayaan. Waxaan rajaynayaa kaadirka ururku inuu ka qayb qaadan doono dhaqaajinta iyo meelmarinta barnaamijka iyo siyaasadda ururka ee lagu hagayo inay bulshadani noqoto bulsho dimuqraadiya. Waxaan ku kalsoonahay golaha dhexe iyo golayaasha mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee soo xulay xubnaha inay ka fiirsadeen inaysan noqon doonaan kuwo ku shaqeeya siyaasadda ururka. Waxay kaga duwanaan doonaan golaha kani haddaad doorataan ma aha gole intii la doorto sidii kuwa horeeto. Qof walba wuxuu doono iska samayn doono, wuxuu noqon doonaa gole u hoggaansami doona siyaasadda iyo barnaamijka ururka. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwa aan la xisaabtanno oo aan daba soconno. Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho. Waxaa kaga gudubno ololihii soo baxa ee xisbiyada maamul goboleedka Puntland ay maanta sameynayaan qaarkood, gaar ahaan xisbiga ka oo maanta ugu horreysa halkaasi ka bilaabay. Odayaasha beeraha banaadiriga oo kulanka yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi sheegeen in guddiga doorasho iyo reer banaadiriga ay faragelin xoogan ku hayaan odayaasha dhaqanka, iyagoona sheegay inay sameysanayaan odayaal dhaqan oo cusub. Sida Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho. Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga waxa ay eed ugu jeediyeen guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga, kuwaas oo ay sheegeen inay sameynayaan nabadoonno cusub oo aan ahayn kuwii saxda ahaa. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka codsadeen in lasoo farageliyo isla markaana la joojiyo kala qaybinta lagu hayo beelaha banaadiriga. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanku ay ka mid yihiin Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla, Cumar Sheikh Nuur, Muxuyuddiin Xaaji Xuseen iyo Shariif Cabbaas, kuwaasoo dhammaan ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dalka in lasoo farageliyo si loo ilaaliyo midnimada beelaha banaadiriga iyo doorashooyinkooda. Waxaan halkan usoo istaagay inaan cambaareeyo odayaasha qaarkooda oo hadda gacan kurimiska ah oo hadda beelaha banaadiriga oo rabaan inay isku soo sharxaan. Odayaashaasi waxaan u sheegaa haka waan toowaano kuraasta ay indhoonayaan inay khawiil leeyahay. Kursi khawiil leeyahay sidee loogu dhigaa kursi madax banaan leh? Banaanya macquul maaha. Kursi sideed san lagu soo fadhii hadda kursigii Soomaalida loo xoreeyo macquul maaha. Annagana waxaan u fadhinaa meesha nabadoonada oo xalaasha ah oo sharciyeysan waa fadhiyaan. Inta wada fadhidu waa nabadoono sharciyeysaneed insha allahu tacaala. Waxaan u dirayaa masjidkaas wasaaraheena Roble insha allah iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay inaad dabagashiin arintaas, inaad fiirisiin hadhu alqaladeen inaan hoos naga soo bixin. Dad kale oo laga soo dhigay nabadoon laga soo dhigay oo sharciyeysaneen idinkiinaan hadhu waxay imaan doontaa annaga oo nabadoonadii cusbaa nabadoona sharciyeysnaa ee malaaqadiina inay isku wada dhacaan ayaan diidanaa insha allahu tacaala. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka hooga cabashaasa laga sheegay in hortiin la hadlay insha allah. Waxaan u baahanahay in la dabagalo ra-iisul wasaare inuu ogaado haddii kale inuu noo waco dadka xalaasha ahaa, nabadoonadii xalaasha ahaa, malaaqadii xalaasha ahaa, inuu noo yeerto runtaan u sheegno inaan wada fadhiisano qoomiyadda banaadiriga in kuraastaas laba taabtaan uu yahay aynan furneyn kuraastaasi waxaynu isku waafaqsan yihiin inta ay fadhiyaan iyo dhammaan qoomiyadda banaadiriga meel kasta uu joogo meesha caalamka waxay isku waafaqsan yihiin in kuraastaasi si horo nidaamkii horo waafaqii horo inuu u dhacdo. Barnaamijkaasoo ah in la abuurooyo guddiyo gacan kulimis ah ama nabadoono gacan kulimis ah, nabadoonadaas horta nabadoonada sidiisaba haddii noola sii maa anaga dhexaltooyna ma aha. Haddii aan nabadoonnimada aan u kalmin waa laga qaadi karaa, laakiin waxay u baahan tahay dabagal. 4 sanad haystaa soo tabaabusheeso, abaabul samey, shacabkaaga u tag. Waxaad leedahay ninka umuqalma dheh, hal abaabul ala samey 4 sanad haystaa,
لكن مركي أي سياسة ماذا نبضوا بدل نقل حق ما مركب وحن جعله يدك كاس إن جوجيان وحي وضان قسك أي وضان dadka runta inay qaabilan dadka maartay runta waa kuwan horta inay fadhiyaan qaar kooda oo dadka gudiga doorashada oo ka socdaan dad la wato way ma aha dad anaga doorana ma aha ugu dambeyntii waxaa kulanka laga soo saaray war saxaafadeed waxana warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah odayaashii kulanka ka soo qayb galay falaqeyn dheer kadib waxaa la isla qaatay qodobada soo socda koow in guddiga maamulka doorashooyinka kuraasta banaadiriga set ayan dhexdhexaad ka ahayn hawsha loo igmaday iyadoo ay musharaxiin u yihiin eheladooda darajada koowaad taas oo ka soo horjeeda dastuurka iyo sharciga nambar laba waxay xadgudub ku yihiin dastuurka kumeelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka iyo habraacyadii doorashooyinka dadban ee kuraasta aqalka hoose ee banaadiriga 2016 oo saldhig u ah hanaanka doorasho iyo heshiisyada madasha wadatashiga qaran ee 17 Sebtembar 2020, 27 May 2020 iyo 22 Agoosto 2020. Nambar 3. Waxay faragelin ku hayaan xulista ergada iyo odayaasha dhaqanka ee wax soo xuli lahaa. Waxayna deegaanka ku dhex wareegayaan abaabul aan wanaagsaneyn taas oo sharci baalmarsan. Sidaas darteed, nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga waxay soo jeedinayaan in dib u eegis lagu sameeyo guddiga hadda jira ee doorashooyinka kuraasta banaadiriga. In la helo guddi dhexdhexaad ah oo si cadaalad hawsha u fuliya. In kuraasta loo daayo beel walba si waafaqsan sharciga doorashooyinka. waxaana la socodsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaran heer federaal dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay la socdaan arrimaha ka soo horjeeda dastuurka kumeelgaarka xasilinta xishooda xasilinta iyo xishood iyo anshaxa in wada noolaanshaha beelaha banaadiriga waxaan si gaar ah ra-iisul wasaaraha ugu codsanaynaa in aad soo dhex gasho arrintan adigoo fulinaya ballanqaadkii ahaa doorasho xor iyo xalaal oo daahfuran Sadaa Cabdi Tahaliil, Universal TV, Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay soo booqdeen qoyska u dhowaan markaasi aabahood iyo xaasku uu kula tegay wabiga Shabeelle ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdicadis Oka ayaa warkan ka soo diray Jowhar. Kadib markii TV-ga Universal uu baahiyay xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska hooyo Xalima Xasan Cumar iyo 3 caruur ah ay u dhashay sayigeedii dhawaan iyo xaaska uu dilay ee marxuum Axmed Aadan Buubaal isla markaana ka jilaaban jiray wabiga Shabeelle Malayga ayaa waxaa baahiyaha qoyskaasi ka soo jawaabay isla markaana qoyska hooyga ay ka degan yihiin xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ku booqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaanadaasi oo kale ah xildhibaan Caasho Khaliif Xaaji Maxamed xildhibaan Cabdi Fitaax Muuse Ibraahim iyo xildhibaan Cabdi Fitaax Jaamac Warsame Jekey waxaana xubnahaasi qoyska ugu tacsiideeyeen geerida marxuumka iyo xaaska uu dilay iyagoona la qaybsaday murugada tacsiyada una rajeeyay baraare qoys waa kan xildhibaan Cabdi Fitaax Muuse Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxaan ugu nimid tacsiyeen iyo inaan tusno inay jirto dad ehel oo walaalaa oo muslimiin oo garab taagan aanay keligeed ahayn hadday tahay mataqaana mas-uuliyiinta state-ka iyo hadday tahay dadka muslimiinta oo shacabka walaalaha labadaba inay ogaato waxaan ugu nimid tacsiyeen iyo inay ogaato inuu jiro dad garab taagan oo aanay keligeed ahayn waxaan kaaga tacsiyeenaa walaashay geerida iyo xanuunka waan kula qaybsanaynaa insha Allah haddii noqoto mas-uuliyadda ah tii aabanimo iyo tii hooyonimo ku saarana insha Allah waxaan rajaynayaa in kula garab galna haddii Ilaahay iraado wasiirka haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaanad Caashaq Khaliif Xaaji Maxamed ayaa qoyska ugu tacsiideysay geerida marxuum Axmed Buubaal ee xaaska uu dilay waxaana ay ballan qaaday in ka wasaarad haweenahan qoyska ay garab taagnaan doonaan iyadoona maama Xalima Xasan Cumar iyo qoyskeeda u rajaysay in ay beddel qeyr qaba Allah uu siiyo waxaana ay u geysay
لعاك كون دولارا ما انتو حان صوب بوقنا ولا شين حالي ما حسن عمر وسيجي دي بريكو هر ان السيدة واربحين تاعنكو ان او يحاس قاطي اسوو كجلابنا يو يبيقي شبيل الاحمر مقالة الجوهر ان وحكا لكو قومي ايمانين انو كو تعزينا كو ايماني وادرامي كرنا هوي سيجي دي ويسي او ما انت مسؤولية دي اللبادي مسؤولية كسوفا كتي وحا كو تري كرنا نوا وحير لكن قرب استاجي ولالتنا مذي إنا حنوك كل الدرينا وحوين إيه إن شاء الله تعالى إن وحن رجينا إن استيت كي كوزارة أهم به إن أنكو قرب استاجي دونه إن أن كاور قبي دونه هذه الله إدمو إن وربحين تسانكو أركينا وحكو جرتي إن جوري جاجي كرديسي إن استقلف تركيسة تهاي إن حالة تاجن waxaan ku kafaal qaadayaa ka wasaarad ahaan inaan dabaan ka dabar doono kiradaas insha Allah taala in waan ka warqabi doona mama Halima Hassan Umar oo dhawaanka geeriyooday saygeedii Haasna oo dilay xilli oo malaay ka jilaabanayay wabiga Shabeelle ee dhaxmara magaalada Jowhar ayaa u mahadcelisay xilbanaanada maanta ku booqday hoygeeda santin baama نكي ولا على أمود أنا ومحمد إنك أنا أسخير وإيسو فباختان نيدين سيج عشاء إلى أنا أبو ممكن إنك أنا أبو إلى أنا أبو إنك نيدين سيج عشاء إلى أنا يالو قرب فينا جوا وما تصنتي إنك أنا الحمد لله أشكو نيدين سيج عشاء إلى أنا يالو أبو من كان قرب فينا جوا إلى إنك أنا يسوى إلى أنا يسوى عبد العزيز أوكي تي في يونيفرسال مقالة جوهر inta aan dawr waxaan ku soo gabagabeynaa warkeenoodeen kaga imaanayay telefishanka Universal Studios ee ku yaala magaalada London aniga oo tol waayna waan idin la socodsiinayay intaan warkal warka xiga hadii Allah wado ogolaado aan daawado markala kuwada kulmi doonaa anagu isku duubana waxaan idin leenaa wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh